wasiirka arrimaha gudaha koonfur afrika gabadha lagu magacaabo Maledi Bando oo ka qayb gashay xuska maalinta qaxootiga adduunka oo ka dhacay magaalada Pretoria ayaa sheegtay in dadka afrikaanka ah ee qaxootiga ku ah koonfur afrika ay yihiin walaalo wanaagsan oo ay tahay in xuquuqdooda la dhowro waxa ay sheegtay in wadamada afrika ay qayb libaax leh ka qaateen xoreyntii koonfur afrika iyo dimuqraadiyadda ka jirta koonfur afrika ayna tahay in la dhowro xuquuqdooda waxa ay sheegtay in ajnabi naceebka uusan ka duwanayn jinsiga naceebkii hadda ka hor jiray waxayna ku tilmaamtay fal shaydaan waxa ay dadka muwaadiniinta ah kula dardaarantay in ay ku dhaganaadaan aragtidii hore ee ahayd in dadka aanan loo kala soocin midab yihiin dad siman dhanka xuquuqaha wasaaraddan oo qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo sharcisiintooda ayaa waxa ay gabadhani sheegtay in qaxootiga ay dalkani ka shaqaysan karaan si xorna ugu dhaqdhaqaaqi karaan gudaha dalka isla markaasina isticmaali karaan adeegyada asaasiga ee dowladda waxa ay sheegtay in dowladda ay iskaashi la yeelanayso hay-adaha caalamiga sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinka qaxootiga haysta hay-adahani waxaa ka mid ah hay-adda qaxootiga ee qaramada midoobay ee UNHCR iyo tan muhaajiriinta ee adduunka ee IOM loo yaqaano kuwaas oo sanooyinkii lasoo dhaafay waday mashaariic dib u dejin wadamada reer galbeedka loogu sameynayo dadka qaxootiga ee dhibaatooyinka ay kasoo gaareen koonfur afrika lama oga in iskaashiga xalka waara loogu raadinayo ee wasiiraddu sheegtay inuu kaasi yahay iyo in ay jiraan tallaabooyin kale oo gudaha dalka laga hirgelinayo kuwaasoo dhibaatada lagu dhammaynayo cabdinasir saxan soxo somerset cape town